asagaan waa kaada kale iga bix arya hadii gifti lagu soo diri waayo macidaadaad leedahay waa faqri caaw amoor ninka la yiraahu la dheelay waa daawanaya ciyaartaa intaan soo gelin waa la socday giftiya inta hore loo soo diri waayo ruuxa ka maxay ahayn gaajada gaajada dhash ruuxanka faqriga laga sheegaya ka dhawa wallaahi wiilka saaxiibkay waa been ka sheegi maayo caawo wax kasta hadduu dhaco haddaan magaca ciddeyda beelweynteeda aan saarto hawiye wax kasta hadduu dhaco si kasta dugulay ula tunto eber hadday ii qoran tahay intaasoo milyan lagu keeno diinta allah iga saar waxaadhaha waa ku leedahay libaaxyadeedu waa nasanooyiin iyo waxaan rabaa iska leh balse hore waxa kan faqriga lagu sheegaya ka dhaba war naga taga faqriga lagu sheegaya ka dhaba wabaadii lagu sheegaya ohinti baa ka dhaba wallahi saasuu yiri baana daa sheegaa youtube ka soo fiirsada walaalayaalow marka bilaashaad siikay ugu naxsantihiin daarood iyo aniga laga bilaabo maanta walaalo markaan wax jafaayo afarta qowsaaraan jafaa ha iga soo dhexgelina daaroodka sharaftale waa iga leexanayaan ha iga soo dhexgelina karaamaan kala mudannahay beri baan idinka antaala cadiin antaala baquun wa ana fisaliim ma isku ahen haddana waa dhammaadeen walaalo isiin la tumorrow midaa idiin sheegaa marka midaa idiin sheegaa waxay tahay xeerka ragga barta afartan qowsaar xeerka ragga ma yaqaaniin markaad na rag iska celinaysid gabarhaad iska soo horumarin aniga maanta si kasta si kasta oo wax u dhaco ninaa isaysano gabar ay kala tageen haddaa ogahay xitaa inay hawiye tahay waay aan iyada u baadilaa meesha u keenaa xilli bay wada joogeen walaalay ahaayeen miska soo hormarinaay waay jaahil kasta oo leh ciddan waa matalaa ilaa ma matalaan qowsaariyaal waaye ay gabadhaas walaashoodo sharafta le baasaboor miya gabadhaariya af idin dishe waxaan magac daarood buu ceebeenoo yid waraa war waxaan magac daarood buu ceebeenooyin qashinkaan inta uruurisaan ragga la yaqaanay ee sharafta lahaa daarood ee nala kaftamaaye kaftanka xanafta la yaqaanay suugaanta yaqaanay raaxaysanaya noo keena waxaan badweyntaa ee safiino salaadka lagu sheegay ricaa saa iyo tadaawaluuna fi lbunyaan khawsaarada saara qaraabada bismaan ka dhaha heestaana ku daaweeyaa marka afartaas waa qaraabada ma matalaan oo qaraabada daaweyna aniga qaraabada nala soo dhex geli karo waa ixambaareen jubbaland intaan tegay intu maxay madowdaa meeshaas waa maxa meeshaas kilkishu ee goryaa seedareme xagee maras walaa diyaaro balan wey balan oya wey haya ali gamer ladeladadare diyaaro digi diyaar labaadna sawabo sedremosa xamed dremi saaid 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 waa ii raaxaysa saaxib sagaashan kale hadda saas yar xilwa sharaf thank you nasteexa xilwa sharaf thank you nasteexa thank you yaa lidin gaadin ya
هل دقيقة مالان وينك مالو لوقال
نيلا سوكرس إن دعدو عياره دي باور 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 باك هابدين باور سيك يعني يعني سيري ما حكوا علي عيارتي قدام بسوي النبض النيو واقول هاد علي خلاص فرض غاضب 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 سيك انا بدي